الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصو إسلامي وأنا داعي، يعني وصو إسلامي دينت ونضدك ويرايا فيديو إذا نوع عصو كراه وضبعا إيلي قرنتها كنت سايا dadka qaar kooda inay ka taya fiican yihiin ka wanaagsan yihiin dadka kale midalan qofkan uu soo islaamay islaamnimadiisa asagu un ayaa dabcan dadaalaya tukanaya Allaah caabudaya iyo wax la midka ah qofna wuxuu ku dadaalaya markuu soo islaamo in uu mas'uuliyad weyn uu madax saarto oo mas'uuliyadasi qaado dadka kale oo diinta ugu yeero taasoo keenaysa qof asaga ka wanaagsan mid kale asaga ka fiican mid kale asaga ka aftahansan iyo wixii la mid ka ah inuu diinta markaas ugu yeero marka video wana isla fiirsana barakallahu fiikum walaalkan daawud kim dabcan wuxuu ka mid yahay dadka soo islaamay muddada dhow oo aan saa u fogeyn dabcan hadana diin dadku ugu yeera marka aan wada fiirsana barakallahu fiikum si aan insha Allah ta'ala in yaro faahfaahin oo bixin Allah idin barakeeyo tap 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 hello there Yes, I'm here. Who are you? Oh, I am from ABU Dawah Corporation. We introduce people to the best heat service has been around 1,400 years ago. Are you interested? Oh, ABU? I haven't heard of it, but okay, come on in. Oh, assalamu alaikum. Come on in. Thank you so much, brother. You will be blessed. Oh, I forgot to introduce myself. Here's my business card. ABU, Allah bless you. Oh, I haven't heard. Then what is the amazing service that you told me? Oh, let me introduce you. This is really amazing. You're so lucky to know this. Have you ever counted how great the Allah's bless is? I've never counted before, but why do you ask that? Oh brother, this is so much important. If you count number of Allah's blessings, you could never count them. But the greatest bless among them is to help us choose Islam. All the grace disappear after death. But waligaada, naam waa su'aal cajiib ah. Ma isku daysay inaad tiriso koobto Allah subhanahu wa ta'ala nimcooyinkiisa iyo waxa galad oo la kugu galadeesto ku siiyay ee wanaag ah. Ma isku daysay. Dabcan waa isla asaga video-ga asaga su'aashiisa weydiinaysaan isaga jawaabaya waxay tahay buu yiri inuu Allah subxaanahu wa ta'aala islaam naga dhigay inuu Allah nagu manaystay nimcada islaamka waa wanaagga ugu horeeya faa'iidada ugu horeysa waa sharafta ugu horeysa Allah nasi subxaanahu wa ta'aala waana runo wa in tacuddu nicmat allaahi laa tuxsuuha nicmada Allah subxaanahu wa ta'aala haddaad tirisaan dabcan ma tirin karaysaan idaa kunta fii nicmatin farcaha fa ina almacaasi tuziilu nicam وداوم عليها وحافظ عليها بشكر الإله وحافظ عليها بتقوى الإله فإن الإله سريع النغم ألنم عزيزة سبحانه وتعالى كسو أنتهي وحافظ نمعاد الله تبارك وتعالى شكر تيسا كبقتان كيسا تقوى الله سبحانه وتعالى وحافظ نمعاد الله سبحانه وتعالى محايا يلي نمعاد ما أنت الصاد أهيسا طيكو قتمت أيي حتى نسيد أغو دخسيها بلنكا غتي كرتا الله سبحانه وتعالى حنا وذا فهنسيا نمعاد الله حنا نغادي وكوا أكو شكريا Allah's blessing is different. This continues even after we die. This makes our life happy and leads us to heaven. معناها ان معول بات هيساتو طبعا او ماديه ويزوريسا مرض لا يضحي اولاد لا يضحي معناها وحول بو ما انت معل لو شيغه وانا لو شيغه ايد ادونك كو هيساتا ويزوريسا لكن معل اهم مرنا زولين وان معل دين الاسلامك وان معل ايمانك ما حيلي حتى هدا دمتو ويكولا سوتا وانا سيده شيغه That's amazing. I think I should join too. I want to get Allah's blessing and I want to go heaven too. Indeed, but there are conditions here. Conditions? What is that? Do I have to pay monthly? Oh, brother. Of course there's a zakat, but I will explain you later. The most important thing معناها ان معلها ساد له شو اجن او غشان هي طبعا waxa ay ku xiran tahay maxay shardi ajira shardigaas waa maxay ma inaan bil bixiya ayuu yiri maya oo bil macnaha waxa uu la jeeda bil walba lacag inaan bixiyo si aan nimcadaas u helo ama aan u helo wanaagaasi aan jannada ku galaayo mayuu yiri ma ahan inaad bil bixiso is your belief in Allah this is called tawhid there is no god but Allah and Muhammad is Allah's messenger okay I will join la ilaha illallah muhammadu rasulullah congratulations mashallah I'm so proud of you my brother
over 2 billion Muslim brothers and sisters. وانت سوك يا شرطيقة إن الله سبحانه وتعالى تبعيدك سكرة واخذة أفكار هذا طبعا حبنا هذا أي كرميان أو سلاده صومك إذا معنوا هي مركزي واجب كوها دين الإسلام كفرت. We'll embrace you all over the world. Ah, that's amazing. It makes my heart so peaceful. So, can I go to heaven? Of course, you can go to Jannah. But you should be always be grateful for Allah's blessings and serve Allah and follow His word. Then it's absolutely possible. Oh, really? But how to be grateful for Allah's blessings? Oh, it's not difficult. First, keep your faith strong. And second, introduce and invite others to Islam with wisdom and patience. That's it. Wow. Oh, that's so beautiful. Okay, I will do it. Fighting. MashaAllah, I'm so proud of you. Iman kala adkay ko si aad u wanaagsanaato wada alan ugu toosnaato midda labaadna waxay tahay islaamka dadku ugu yeer si xikmad ay ku jirto iyo sid uu ku jiro samir adoon degdegayn degdeg kugu jirin adoo marka xikmad ugu yeeraaya dadka degdegna kugu jirin laba eray cajiib ah weeyaan hadda ugu qofka sidaa dhahay waa qof mar dhuso islaamay diinta in badan aanan ka aqoon dabcan baranaya hadda ku jira barashadeeda waxaana xaqiiq ah cidda markay soo islaamto waxay markiiba ku dadaashay inay diinta barato baynama laga yaabo qofkan 30 sano 25 sano 40 sano soomaaliga ee islaamka ah in qof hadda soo islaamay sanad 2 sano 3 sano qaarkood laga inuu ka hayo cilmi badan yahay markay diinta timaado maxaa intana badan waxaan haysanaa guarantee ah anigu waan ku dhashay aniga islaam ahay soomaaliyaan ahay dabcan waana qaanaa diinta laakiin waxaan laga yaabaa haddii lagu weydiiyo aayaddaasi ii fasir mise xadiidkaasi ii fasir haddii qofkaa la dhaho waxa laga inuu garan bal indhaha taagtaago That's it. Wow. Oh, that's so beautiful. Okay, I will do it. Fighting. MashaAllah, I'm so proud of you. Okay then, it's your turn. Oh, what are you doing now? I told you, introduce and invite others. Introduce? Introduce what? Islam, the message of peace. MashaAllah. Waan ku baray, waan ku sheegay, waa soo islaantay Soomaaha. Qaada mas'uuliyaddii marka hadda. Dadka Islaamka ugu yar. Soomaadan Islaamin, ha, Islaamka ugu yar. Allana subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay kuntum khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruna bilma'ruf wa tanhawna 'anil munkar. Maxaad tihiin ummad ummadaha ugu khayrka badanaa tihiin kow Allah idin doortay ukhrijat linnaas dadka la idinba soo saaray adinka maxaa kamid a shaqooyinkiina ama maxaa kamid a wax la idinku soo saaray ama la idinku soo diray ta'muruna bilma'ruf wa tanhawna 'anil munkar dadkaad macruufka faraysaan xumaantaad ka reebaysaan waxyaalaha cajiibka hadalkiisana ka mid ahaa dabcan oo aan u soo deliishan karaa waxay tahay aayadda alle uu leeyahay udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana ilaahay subxaana wa tacala diinta markaad dadka ugu yeerayso noqo qof xikmad he dadka ugu yeera qof dadka ku waaniya hadalka midkiisa ugu qurux badan ugu wanaagsan aana noqon qof dagaalamaaya qof xanaaqsan qof haddii lacalla wixii uu sheegaayo la qaadan waayo carooda ama iska daaya yaad u samaynaysaa Allah subxaanahu watacaala allah saad u samaynayso ugu horrayn waa inaad tahay qof og allah subxaana wa tacala ayaa qofkan hanuuniya aniga waxaa la ii sheega oo keliya inaan dadka ugu yeero marka hadduu qofkan soo hanuunin alxamdulillah hadduuna soo hanuunin alle uguma talagelin maxaa yeelay qof walba ma hanuunin karo ciduu doono waato rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa uu sidaa u jeclaa uu hanuunin waayey uu allana ku yidhi u fiiso allah dhahay tabaaraka watacaala innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa ciddaad jeceshahaad doonto cid walbaad islaamka la jeclaato iimaanka la rabooto ma hanuunin kartid adiga laakiin waa ay hanuuniyaha allah subxaanahu watacala walaakina allaha yahdii man yashaa laakiin allah ayaa hanuuniya ciduu doono marka walaalkeenaan ugu mahadcelinaynaa videogaasi allah barakeeyo alle islaamka ha ku sugo qalbigiisa allah subxanahu wa tacala ha ku sharaxo sidoo kale annagana nacam ilaahay qalbigan ha ku sharaxo islaamka ha nagu sugo ducaa diinta allah subxanahu wa tacala dadka ugu yeerta allah naga dhiga tabaaraka wa tacaala intaasaan idin qaybsanayay baraka allahu fiikum wajazaakum allahu tacaala khayra wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ducaadna qodan ammaan